Somaliland hajirto Somaliland hajogto waxaan wax ku baranaynaa waa nabad Trigarisa 395 arday isku ku jira wiilal iyo hablo ayaa maanta ka qalin jabiyay college-ka ugu fiican ee Borome waa Barry College iyagoo noqonaya difaacadi 14-aad ee ka baxa maxadkaasi culuunta kala duwan ee Ingiriiska caafimaadka iyo computerka munaasabadan ayaa saaka loogu qabtay hotel race waxana kala soo qayb galay culimowdiina gaasmayaal maamulka gobolka Awdal gudoomiye ku xigeenka jaamacadda Amood professor Deeriye xubna ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Borome iyo xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland xildhibaano hore salaadiin wax garad qoonyahan dhalinyaro waalidiinta dhalay ardayda maamulka iyo macallimiinta dugsiyada waa bari barbilo waxmada sadaf rais la markaasina faafayn kooban ka bixiyay maamulka college-ka Cabdifataax Maxamed Sheikh Doon iyo maamulaha guud ee dugsiyada waa bari professor Cabdullaahi Axmed Umar aanu mahadcelinayaa ardayda waxaan leeyahay hambalyo waxay u dhameysateen maanta manhajkii la idii diyaariyay waa bari college diyaariyay waalidiinta marti sharafta dhammaan waxaan halkan uga cadeynayaa inay ardaydaasi dhameysteen aasaasiyadkii ingiliishka computerka diploma nursing ah oo degree qaadan doonaan iyo waxa loo yaqaan public speaking si guud waxaan ugu hambalyeynayaa maamul macallin iyo arday iyo waalidiinta waqtigooda nasiyay maanta waxaynu halkan u fadhinaa waa xafladda waxa weyn qalin jabinta dufcadii 14-aad ee college-ka waa bari oo maanta ay ka qalin jabinayaan tiradii ugu badnayd ee ka soo baxda college-ka oo dhan guud ahaan marka la isku wada celceliyo 395 arday ayaan maanta halkan shahaadooyin kala duwan ku gudoonsiinayna dugsiga waxa la aasaasay 2007 waxa lagu aasaasay nambar aad u kooban oo waliba waqtiga la dhigi jiray luqadda ingiliishka muddo kadib waxa lagu soo kordhiyay kombiyuutarka oo isna waxa weeyaan xirfadda labaad ee lagu bartaa waxa la soo kordhiyay dugsiga hoose dhexe sare ayaa lagu soo daray marka guud ahaan dugsiyada waa bari gelinka hore waxa weeyaan waa dugsigii hoose dhexe sare gelinka dambana waa college-ka oo lagu dhigo barnaamijyada kala duwan oo ugu weeyahay ingiliishka oo ardaydu muddo sanad iyo dheeraad ah halkan ay ku bartaan sida ay noo sheegay maamulaha college-ka hadda tiradiisu waa 1600 oo arday ayaa gelinka dambe dhigta gelinka horena waxa dhigta 900 oo arday oo ah ardayda iskuulka dugsiga hoose dhexe sare ah guud ahaan waxa maalin walba waxbarasho u soo doonta waa bari 2500 oo arday ayaa maalin walba waxbarasho u yimaada oo labada gelinba tirada shaqaalaha guud ee ka shaqeysa marka la isku daro waa 18 macallin oo isugu jira teaching staff iyo non-teaching staff intaa kadibna hadalka waxa ka daba qaatay xubna ka mid ah ardayda qalin jabinaya iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala soo qayb galay munaasabadda cilmigan aad barateen horta marka ugu horeysa ilaahay ha idinku anfaco waxaan leenahay hambalyo waxaan kula taliyay bariga hadii uu macallin noqdo inuu iskuul intuu taga uu shaqaale ka noqonay aw iskuul samaysay isagu iskuulkii waa kaa u saabiya ku dardaaraya inaad akhlaaq iyo anshax iyo dhaqan suuban aad bulshada ka muujisaan waxaan hambalyeynayaa waalidkii halkan soo gaarsiiyay awlaadda oo aniguna maanta runtii ka mid ahay waalidiintu ku boorinaynaa inay ardayda ka warhayaan hadday bareefad joogaan iyo hadday iskuul joogaanba waayo qofka waa in la dhiirigeliyo professor Cabdullaahi iyo tiimkiisa macallimiinta qiimaha badan I wanted to say thanks to the general principal of the college Cabdullaahi Axmed Cumar and the different kinds of teachers that works at Waaberry College waxaan u ducaynaynaa maamulka Waaberry College oo sanad walba soo saara arday aqoontoodu ay sarreyso waxaan leeyahay anoo ku hadlaya afkii maamulka gobolka Awdal iyo afkii gudoomiyaha gobolka Awdalba dhammaantiinba hambalyo ugu dambeyntii halkaasi waxa shaadeen lagu gudoonsiiyay dhammaan ardaydii ka qalin jabiyay Waaberry College suxufi Cisqi MMTV magaalada Borome xarunta gobolka Awdal